habeen wacan oo wanaagsan dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh ee habeenkan caawa aan ugu talagalnay soo dhaweyntii mar kale taweyneynta dowladda Soomaaliyeed iyadoo weliba aynu si gooni ah habeenkan caawa dowladda aan ugu dabaaldegayno magacaabida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo weliba xukuumaddiisa oo aan leenahay waxaan ilaahay uga baraynaa ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid inuu ilaahay ku guuleeyay isagii xukuumaddiisa hore waxaan ugu dabaaldegnay dowladda inteedii kaleeto gabi ahaanba anoo ku hadlay magaca dhallinyarada barnaamijkan soo abaabushay iyo guud ahaanba bahdii ka soo wada shaqaysay rag iyo dumarba salaan qaaliya ayaan idiin soo gudbinaynaa marka ugu horeysa waxaanu leenahay aad ayaa ugu mahadsantihiin marti sharafta badan ee indheena buuxiyana waxaan leenahay axsanti abaalkiina naga suga waa inoo ayaan kale barnaamijkeena caawa aad ayuu u weynyahay waxaana filaya inaad ka heli doontaan dhanka hadday noqoto majaajilada oo dhinaca fanaaniinta hadday noqon lahayd dhinaca kaleeta ee buraanbarada iyo weynaynta dowladda laakiin wax walba waxaa ka horeeya markii wax la bilaabayo sida diinta islaamku inay fartay qur-aanka kariimka aynana ku bilaabanaya aayadaha sidaa daraaddeed marka ugu horeysa intaynan wax kalaba gelin habeenkan caawa ah waxaan rabaa marka qur-aanka inaan ku bilaabano sida caadada waxaan u yeerayaa abuubakar maxamed garaad fuud inuu aayadaha qur-aanka inoogu bilaabo abuubakar garaad maxamed garaad fuud أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ضاها ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيل ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى صدق الله العظيم صدق الله العلي العظيم إلهي أجر يا حسنات الله كسي ودعير هي إننا كوي أي قلوب تودو دا دكتو ومركاسي وحقوقاته إلهي هانا قديقو انت كدب سيدان هرين كوشي أغي برامج كعاو وقيمة بدنيا هاي دوينها فراح بدن لك سو قيب قل مرلا بادو حان لها يسو دو هذا وحان ربع مركان إنا نيدا حاسوسيو وحان نوجوغا فنانين سان إذن شاقي وليبا وحان مركا ربعين عوية فناند fanaanad caan ah oo in badan oo idinkii ka mid ah wada garanaysana qaarkiin maqlaayo ku maqlay kuwa kalena way waqti badan ayay la soo joogeen asaata intay dhalinta yar ee aan weli arkin caawa nasiibku u yeeshay Shankaroon Axmed Sagal waxaa lagu xasuustaa riwaayado badan oo ay ka mid ahayd riwaayadii guur ama guurso hawalnaada jacaylka weli waxaa lagu xasuustaa riwaayada ay ka mid ahayd waraf iyo shimbiro oo waray suma hayaan waxaa ka mid ah weysla weyneyde maday weyneyn iyo weliba ka joog adiga ma ahayn kuwa kale too fara badan ayada iyo aan kaga kala baxayaa inay balina xasuusiso heeseedii qayb ka mid ah iyo weliba barnaamijyadeeda Shankaroon heesta calanka bal hadda ma istaagtaa qolaba alanke duayno qolaba alanke duayno inaga kenwa irko kalae anaad nalahayn ee aashaqay xidig yahay cadiwaad naciin
حدق يا هاي عديواد نايد أمسى عرضا كالقا أدو عرضا الله هكو علين عويدا هاي قلبا دوينو قلبا علنك دوينو إنك كنوا عركو كلاي أنعادنا لهين وحق لو قيشا أما فين تقوه ذا قد عركو بلادا قبل كامدو يا هاي بدكو قلقلاتا كوغو قاف وريقتا قريا نسيبكا مركاو كوغي أهدان قيسين أولين هاديان قبود تشيرين هدان قيد بتاقنين هاديا بهاي قاي قبلان هو يديتاي محان قبطاي درن كيلي ديكا قرايا وحاد سيدي قري أما أور قبرارد كلي قوني صوتا قام الله يسكوايا قعش هذا لأويا إلمو قبحت لهدا مركز قري يونولول مدنا بقاري ويدي قالي يوسوكي يو نمت قرب كسارتيو إذا تقرأت ويدي قبي بحي استاكتي تلكو قرعنتي أحمد قريما كعي قيان كي قوان هلي وحان فيلا يا إنا أنا قبل هانتين بايد ابن وحاسوسي شنكرون أحمد سجل أو كميرا هيدا هو بلد وابري حدقي وحان سنة تاريخ ذا أنا هذا يوم أسنت شنكرون أنا مركان وحن بلاونا أنا قد بده أنا وحن جعلان لها أنت أنا وير إن شخصي كان وير ما جه حسين أنا وحير كير هذا أنا مركي يقول يسي أنا رالي هذا أنا رالي هذا وحير مركي يقول يسي أنا شخصي هات أنا وير أيو وحن كوكون مجاله ده أنا روحانتي وشيء ده أنا كله يا أنا شجع واحد هاي قفك بالشدة كم ذا مركزي وانا قلة إلا حسا ومدن شخص كانوا يريدوا أنا مالين كي يقول رسالة قانون الله هنا أيوة أصدق ما حاركي ضد ملتشو جا لعك أرورنا يا مركز أبو عيد من أي قانو وحلا جاب يعني كان لعك مركز أبو عيدين وعيش يا جاي إن قف بنتي أسكيس لو هذا أنت أروح كده بينا قرقر كضدك يا وانا جيس أيام كوا قانة مركز وحنا شعل الله صعب اللي قصد ويرو روحانتي ونمدين هاي waxaan rabaa inaan u yeero markaan oo aan u yeero
قراد محمد عبد الله قراد قراد فوت كسروا ما مغلسان مركز اللي يهذا الصومالي هذه يقول واحد إنه أنا عنه ولا ترى لكن واحد إنه ما أنت لين هاي الصومالي هم اللي يقولوا الصومالي هاي صراعه دين عقبناه وباقيين يعني لكن دين رجوا مسيح إن شاء الله واحد دي شيء يا مركز وقول رئيسا لما أنت كصرف ترى كسوق قريب كله حفلة لقط هاجر يو رئيس الوزارة عبدي فارح شردون أنا أقول كل الله يا أن قد إذا مدار ياشا قبنا قابضة يا بريان ذنب هذه ستة هذه يقول إلى الشرار كله على كراء حفلة ضاع تاجر ضاع أن أي لوسو قبنا قابيان غير بوسطن أنا أقول أفكر كل الله يا بعد كل سلام يا سلام تا إسلام كوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كبعدي وحالوم هذا علينا يا مرك أقوه رئيسا فنال الدوين ينقوا يدي إن لا ينقوا هالشيء شكره أحمد صقل وطنية دابا من بعد علينا يا إلهي ومحلي بركان انتا كقلت وحالوم هذا علينا يا قد إذا قوان قابضة بحالوم هذا علينا يا يدماك سوقيب قلياشا انتا مركا أنك قلت حفلة دراي لمانتا يسرقوني بيها أي لكوتا غير للدولة الفدرالية الصومالية وعوية وحفلة دي لبادي أي لأودق لها دينو لهاي فير نيو إغلان قارهان فير بوستون وحاري الموتشين الشاه معنا تعايل كأي تاغيرا دا أي لأوها إلو إلا إلو هلو دولة صومالية أو معنا رسمية باي موتشين الشاه روحان تينا وحا دعضي حفلة دي ورا مركي لديقاي dad badan oo anigu aan ku jiro waxa ka soo degi weeyday xaraaradii ba ka soo degi weeyday saad darteed ba maanta xafladan ay noogu cusheenay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in xaraaradu dhamaanteen inaga soo degto inta marka aan ka gudbo sida aad ogtihiin maalmahan dambe waxa jira dad fara badan oo aan jecelayn wanaaga iyo horumarka Soomaaliya iya dulkeeni oo hadiyo goor wax kasto oo wanaagsan oo la sameeyo hadalka keeno oo yiraahdo wasiir maalan helin iyo waxba ma inaan helin waxa ogaataan Soomaaliya ay kursigu ma qaybsamay hal qof baa ku fariista laakiin waxa qaybsamay waxa weeye waa wanaaga iyo cadaalada iyo sharafta iyo Soomaalinimada weeye aanu taa ogaanno insha Allah aniga fowdahan sidaad ogtihiin waan taageer sanaa musharax maxamed abdullahi farmaajo baan taageer sanaa nasiib wanaag maxamed abdullahi farmaajo doorasho xalaal ah oo wanaagsan oo aan musuqmaasuq lahayn baa lagaga adkaaday saad darteed musharax ayaga iyo taageerayaasha xisbiga tayo waanu taageer sanahay cid laala cidi wanaag u haysa umada Soomaaliyeed ee dhulkeeni kullo dhibaatadu 22 sano daashatay waanu soo dhaweynaynaa oo taageeraynaa kulligeen baadaynu lahay reer Boston taageerada dawladda iyo soo dhaweyntu waa inaga go'anta insha Allah ilaahay idankii waxaan kale inta kaga gudbayaa maxamed abdullahi farmaajo kasoo koob anigu fool ahaan waxa weeye cidna wax kale lama rabo qabiil kuma shaqeeyo qof lama shaqeeyo Soomaali baan ahay maxamed abdullahi farmaajo waxa igu xiga Ismaaciil Hurre Buuba wuxuu ku dhashay Hargeysa maxaan ku taageeraa 24 hour wuxuu leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqaddas Soomaalinimada aan ku taageersanahay qofka labaad saddexaad aan taageersanahay waa xildhibaanka ninka ka ah waxaan ahaa safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya Maxamed Cali America 24 hour wuxuu u ordayaa Soomaalinimada meel aan meeshii qaxooti iyo dhibaato iyo qof lagu xiro kasoo alaabo ilaacadaan ka dhigaysta ninka afraad aan taageersana waxa weeye waa ninka ka duqa magaalada Muqdisho tarsan baan u maleeyaa in la yahaado 24 hour shaqadiisa qabsanaya Soomaalinimo ku taageersana anigu waxa weeye waxaan idii sheegayaa Soomaaliye waxaan idii sheegayaa ninka madaxda
إلا دورته كما ربا رير كيسة تاغيرا كما ربا هادو حتى نفي عن يادو رير كيسو تاغيرا لو أركي ماي فيران تا يلو تاغيرا يا وحا لو أركي إن قبيل لو تاغيرا يا لو أركي وحا لغا ربا ننكستا إلا دورته إنو كسبضو شعبك صوماليات ميل كستو أي تشوغان دبدي قدبا وإنتا سوا حوية ودردارا عنو درا يدو لدى معنا دنمك هايستي حملا سرع مركا سادرتين وعلى الرواة أنا وحن كقياسة نقول ديا وركتان نل أنت مرها أول دورتي دتكي شو أي أمانة يا نل قرر الصومالية مرح كل قن كرمها لكن نك دتكي شو مرك أي عايا وعوي وحي ثمين بكوا يعني قبيلة دي سلم سلم دي كربشن كي وح مرك أمانة يا شعب كقرر الصومالية با أمانة يا صدق هذا نرى إما كسوره هذا نرى إنك حجاني الدولة لو قصر هي نيك غير كيسو أمانة نقرن ما نيك غير كيسو عيانا ونقرن إن شاء الله ترى ما والكلو يديش يديش شيء جيّا وهاي لوب الله ما أفترق لوب الله هاي وقت وجد ما له سوام على النبو إن هذه لا إذا كيس رأي هاي إنه هو واحد ويدل كل مريك كأي لتشغله كونتن كاستيد واستيد كستار وسير مهرو ها لكن لو بحلي بامبو عايستا استيدا الصومالية قبيلة الصومالية قبيل كستحليمان يا واحد استايو قبل كستارا وسيرة يا واحد إنه دورنا نسسري مع وسسرية إن دل كانوا وهراء دارا يكره الضبين يد ولد وليه واحد ذي شيء يا إنه واحد كان مركع إنه سود رجنا إنه واحد كان كده رح أحسن هذا واحد لسلاق على رجل بستوني يد الصومالية ولا غربة شوقي وهو يدك دبعته واحد استيدا دل كي شوقي نكي كان حيا وحي الله سمايو حتى جرادي الصومالين ما عايشتو، وعلى الخصوص تابريجي أنا قدام يراي أنا لك تشوقي، وعلى لورن شري وحلا يلا وحات شري تتي دورتو، دورتو دوام محينك جيل بطلة، إن معاد كتيرة، وحدات كسين شري، معنا درس كيسان خلاص على أنا أقول سين سين شري ميل بدو كتير، أنا أما كحدا وحلا لورن شري دورتو، وحوي وحي دوران معاد يجيل يخلاص يفير كي دوران، وعلى نجار ما تلاقي دا إنه بساس إنه وضع على الله. حسن هو القروح بدن لاي لكن تد بان انت واخ وي يا ركتنو انت لا سوق لينا يا قرابدين او ديغنوغو يا لو سوماليا نيكي كان لحيا واخ وي دولتا خلاصه صدخ لانين لا دورتي صدخ نيلو اسو قلم ويي صدخ نيلو صاحب عقل ويي صدخ نيلو دغن ويي صدخ نيلو واخ وي الهي با اسلا دونتي واجدي عمر دود عرده سيده يديو برار ليس وي اسلا دونا شيلا الهي با اسلا دونتي انو ان واخ كليغين والد كولو دردارميا الهي لو تاغيرنو dadka dulkii jooga waxa weeye ugu dhamaaday waqtiga al-shabaab ku intay xoogaaga dadka siyaana ay dadka jiirsiin jiray waxa dhamaaday waqtiga bulcadbadeed iyo dhibaatooyinka dadka intay xoogaa nafta u geyn jirtay waa loogtiin qaxootigi ba dhamaanaya haddii aan u taageerna dawladda u maleeymaayay inaynu Soomaaliya u soconle laakiin dadka dulkii jira ee qaraabadeena waxa la inaga rabaa inaynu dawladda u taageerno saas ay noo balan wa salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh waataay waxaan filayaa inaad wada fahamteen aad ayuu maasiin yahay garaadku wali waxa xasuusina xajaladan tii ka horeysay ee barnaamijka ayaan dib u daawanay anagoo badan garaadka runtii cidirtan dib u daawan kartaa markii heesta calanka la qaaday shakhsiga kaliya oo habeenka joogay oo niis ilin ka socoto waa marka dib u daawanay aad ayuu maasiin yahay aan markaan waaraan si soconayna waxaan rabaa sidoo kale shakhsi ku weyn dhalinyarada iyo waliba dadka magaalada haddii noqon la dhinaca dhalinyarada dhinaca dhexe iyo waliba xataa wadayaasha wax badan la soo shaqeeyay hay'adaha waliba magaalada aad ayaa looga yaqaanaa wuxuu kala to ahaa hay'adii lan qeyrta caadada dibadejinta dad badan waxaan filayaa halkan degan inuu dadkii wax ka dajiyay ama dibadejinta xil badan ka soo shaqeeyay haddana waxa uu shakhsigan uu yahay runtii saan idin sheegay soomaalidu waxay tiraahdaa joker qofka dhalinyarada la shaqeeya odayaasha suldaan mahdi ayaan rabaa inaan u yeero markaan mahdi maxamed mahdi axmed cali asalaamu calaykum habeen wanaagsan mudan yaali marweyn
dhalinyarada gabdhaha odayaasha cuqaashii madaxda sharafta leh ee kasoo qabshay barnaamijkan waxaan u malaynayaa caawa inaan isugu nimid magaca soomaaliya soomaaliya caawa waxay leedahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud guddoomiyaha baarlamaanka maxamed cismaan jawaari ra-iisul wasaare cabdi faarax jirdoon saaciid oo sawirkiisa haddii hor yaala marka marka lagu weydiisay soomaaliya waddan waaye iyo dad soomaaliyeed waxaanu leenahay dastuur marka waxaan u malaynayaa su-aashaas jawaabteeda inayna naga dhan tahay waxaa isugu nimid marka waa soomaaliya magaaladan boston ee gobolka massachusetts aan deganahay waddanka maraykanka waa meesha uu ka bilaabay mother luther king ninkii madowga u tartamayay waana ninka kalifay maanta barack obama inuu noqdo madaxweynaha waddanka maraykanka asoo ka yimid asalkiisa afrika ee qaaradda madowga ee afrikaanka ah ee kenya marka dadkeena soomaalida ee ku nool boston waxaa la rabaa dhaqaatiirta injineerada iyo dadka mutacalimiinta ee ku barbaara halkan inaan wax u qabano waddankeena aan ogaano inaan ka soo tagno waddan dhibaato ka jirto dad baahan waayeel waxaan la soo qaanay carruurteennii waayeeladeennii dumarkeennii marka ma aha inaan ku lulno halkan maraykan waxaa ku tahay markaa luqaddaada la timaadid diintaada iyo dhaqankaaga ayaa maraykan tahay marka luqaddaada lagu weydiiyo aad ingiriis ku heshid waxaa leedahay waxa la yidhaha accent ama laajad waxaa la garan karaa halkaa ka timid marka waxaan jecelahay inay soomaalinimada horta nagu weynaato waxaan la talinayaa dadka soomaaliyeed inaanu taagano dowladdan rasmiga ah waddankii maanta waxaa jooga ciidamo kenya ah ciidamo etoobiyaan ah ciidamo jabuuti ah ciidamo ugandes ah ciidamo burundi ah marka iyagu waxay ka tirsan yihiin midooda afrika laakiin waa inaan la ciidamadeena qaranka soomaaliya ee militariga ahaa annaga ayaa taas laga rabaa inaan taageerno dowladda aanu la nimaadno wixii aan ku taageeri lahayn dowladdeeni waa mahadsantahay dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada ayuu mahadsan yahay mahad axmed cali sida wanaagsan u sharxay waa tahay sida ogsoontihiinba dhismihii dowladdii soomaaliyeed dhismihii dowladda soomaaliyeed markay socotay waxyaabaha ugu darnaa waxaa ka mid ahaa qaybta la siin doono dumarka dumarku aada ayay uga hadleen ilaa soddon ha la siiyo iyo aan la siin annaga naftirkeenna wayna saamaysay xafladii dhoweyd hal gabar baa ka hadashay xafladdan waxaa moodaa in si gooniya lasaga xil saaray marka waxaan rabaa gabar soomaaliyeed oo ka mid a gabdhaha bulshada aada wax ugu qabta hooyaa sida ku cad magaceeda waxa ay tahay director of refugee immigration center ayay waxay ka tahay executive amaba head madax wax badan ayay bulshada qabatay communitygaba waxaan rabaa markaa inaan u yeero maryan gas inaan ku soo dhaweeyo ayaan jeclaan lahaa markaa maryan gas habeen wanaagsan dhammaantiin waxaan aada ugu faraxsanahay caawa intaasoo soomaaliya u soo baxday soomaalinimo oo 21 sano aad mooday inay meel dheer ku dhacday dadkii xataa kalsoonidii ka dhuntay inay soomaali yihiin iyo inay etoobiyaan yihiin marka ilaaha mahadaas leh waxaan kaloo aan rabaa inaan ka hadlo waxaan u malaynayaa qof kastoo caqli leh inuu gartay waxa ay tahay dowladnimo macnaheeda iyo dowlad la-aan waxa ay tahay magacyo badan baanu kanaanka naloo ka bixiyey liiska waxaan ku jirnay black people oo xumaan ka shaqeeya al-shabaab wadaaddo caruur kaxeeyey magacyo badan ayay dowladdan iyo fikradahaasi naga qabaan laakiin hadday ogaan lahaayeen inaan nahay dad aad iyo aad u maskeen maskiin u ah oon u naxariis badan oo xataa haddaan isdilayno haddana caano isa siinayno nalooma bixiyeen magacyadaas marka aqoon darada dhibaato badan bay leedahay hadda iyo waqtiga hadda aanu taagan nahay haddii ilaahay si sahla dowladnimo annagoon filanaynay waddankeena gudihiisii laga aasaasay oo madaxweyne uu u yahay xasan haddana prime minister uu doortay cabdi faarax
iyo baarlamaanka oo ah maxamed jawaari intaas oo dhan waxa weeye wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo laakiin laakiin dawladdu waa shicibka weey annaga weey dawladdu nimankan waa maamulayaal haddii annaga aanu garan inaan dawlad nahayno dawladda taageerno oo dawladda macnaheeda dhadhankeeda aan fahanno oo xoog iyo tayo iyo dhaqcaqli iyo cilmiba aan u hayno dawladdu way hirgelaysaa haddii kale waxay noqonaysaa fadhi ku dirarka halkan aad ku hayseen ilaa soomaaliya inay gaarto haddana dawladda ay burburto waayo xumaan dadkii soomaaliya gudihiisa ku noolaa 21 sano waa daaleen waxaa maalin maalin walba casiirka u cabahaya ariga u cunahaya waa dadka dibadda ku nool taasina waxay dhalisay in ay dawladda mar walbaba waxa dhibaatada ay ka timaado dibadda ma aha dadka dalka marka waxaa idin rajaynayaa fadhi ku dirarkii inaad ku bedeshaan fadhi ku fakir inaad fakirtaan oo aad ku fakirtaan sideen waddankii u dhisnaa kulligeen ma wada noqon karno wasiir kulligeenna ma wada noqon karno madaxweyne laakiin dawladda raamo badan bay leedahay xubno badan bay leedahay waxaan caawa rabaa inaan dhiirigeliyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada halkan joogtaba magaalada aan ku noolnahay waa magaalada gobolka Maraykanka ugu cilmiga badan waxaan rabnaa 5 sano ka bacdi inta wiil oo soomaaliya ama gabar oo soomaaliya reer Boston ah inay ka qayb gasho dawladda taasina waxay dhalinaysaa taasina waxay dhalinaysaa in caruurtii aad iyo aad loogu dadaalo si ay wax u bartaan si ay waddankiina aad u sheegtaan inay leeyihiin waddan ay ka faa'iidaysan karaan waxna ugu qaban karaan cilmiga inta ka barteen laakiin dad dhalinyaro badan baan aqaanaa oo leh maxaa wax u baranayaa kolleyba Maraykanka ma ka helaayo shaqadii aan bartay maanta wax xujo ah ma jirto waddan dhan baa u baahan in dib loo dhiso taasina waxay ku xiran tahay ma aha waalidka keliya ee Soomaalo dhan inay u istaagto inaan ku xisaabtamo meeqa wiil iyo gabar baa jaamacadda ka baxay si aan u ogaano waddankii cilmi maalgelin buu u baahan yahay marka waqtiga badan yaan la iska dhuminin caruurtiina yaan la dayicin waddankiina ha loo dadaalo sidii wax loogu qaban lahaa Soomaali ha noolaato idinkana jira thank you jiir dheer aan soo galay waaye waxaan filayaa waa ku mahadsan tahay marinka sida wanaagsan ay markaasi noo xasuusisay dalkii wuxuu yahay iyo dhalinteenaba sidaan la rabno mustaqbalka ilaahay ha naga dhigo kuwaas communityga dhinacooda haddaan ka leexdo bulshada magaalada degan waa ay tiro badan tahay qof walbana hawl gooni buu hayaa waxaan rabaa markaan inaan u yeero shaqsiga noogu xiga oo aan filayo intiina badan gabi ahaanba inaad garanaysaan qof aad loogu yaqaano bulshada dhexdeeda dhinaca iskuulaadka aad uga shaqeeyey ugana shaqeeya waxaan filayaa inaad wada garanaysaan waxaan rabaa inaan u yeero markaan macalin warfaa inaan ku soo dhaweeyo dhanka waxbarashada wixii uga habboonaa macalin warfaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحنا ما لو توحن لك افتمي جانجو اينا احو هنجري عيدا مدى بدا رقي مراكيب تودي شري مقرنيسا لرك عدان لرك عد حلين شري بربروك شقين شري مركا لباتن سنة كذب ragga aan rabno inaan ku celinno dalkii weeyii because
waayo maraakiibta maalintii 1991 meeshii la dhigay ayay weli yaalaan. Marka waxa weeyaan waanad aragteen Somali Airline meeshii la dhigay bay weli taalaa, inkastoo la qalabaystay. Ujeedadeedu waxa weeye rag badan oo halka waxa jooga madax Soomaali ka ahaa khibrad dheerna leh. Imika Cabdiqafaar oo halka soo fadhiya dadku ma yaqaanaan, journalist buu ahaa oo ah muxuu ahaa af carabiga waxa la yiraahdaa journalist saxufi. Marka eeg dadkeenan meesha fadhiya, ninka siba meel buu ku wanaagsanaa. Halkana la yimi, caruur baa lagu dhalay, iskuullay ka baxeen. Waxaan u baahanahay kuwan waaweyn iyo kuwa iminka iskuullada ku jiraaba labaduba inay at least dalkii ka soo shaqeeyaan. Anu nima lihi wada guura, laakiinse in sanad laba sano lix bilood saddex bilood iminka waxaa la sheegayay United Nationsku gabadhii ama wiilkii waxbartay dhulkii jooga waxaa lagu odhanayaa barnaamij soo samee. Markaad barnaamijka soo samayso, noocu doono ahaade wixii kharash ahaana waa lagu siinayaa, ama dad shaqaale ama dad waxbar ama warshad yargee waa lagu caawinayaa. Wixii waa inaad wadaa, marka waa inaad la socotaan barnaamijyada United Nationska. Taa waxa weeye hordhac bay ii tahay. Waxaan ilaabay jaamac waxaa loo yaqaanaa magac naanis weyn oo guul wadaa tahay, jaamac guul wada. Jaamac guul wada guushii ugu weyneyd waqtiga waddanka raggii keenay buu ahaa. Siduu ku keenay, maantana halkan uu fadhiyaa waa odayaasheenni, wuxuu ahaa guddiga la dagaalanka mukhaadaraadka. Guddiga la dagaalanka mukhaadaraadka dalka waxaa soo galay waagaa daroogooyin, waxaa soo galay buug kale oo qalaad oo af Soomaali ku qoran. Waxaa laga keeni jiray mukhaadaraadka meel la yidhaaho imika South Sudan, Juba baa laga keeni jiray. Waddankeenna waxay u mari jirtay transit ilaa Yurub baa la geyn jiray. Dalkeenna waxaa soo geli jiray dawooyin dhacay oo qaarkood lagu buuxiyey kaabsulihii lagu buuxiyey boodharka dumarku ismariyaan ayaa laga soo buuxiyey, waxaana loo iibin jiray antibiotic ahaan baa loo iibin jiray. Ragga la dagaalamay jaamac guuladaya buu ahaa, ragga farmasiyada tegay, farmasiyadii soo xirxiray, dawooyinkii soo helay. Marka fikradda aad qabtaan xamar markii la joogay, hadduu ninku qori wato nin khaldan un baa loo arki jiray. Waxaa jiray rag qoryo watay oo laakiin qaranka iyo ummadda badbaadin jiray jaamac, kuwaasuu ka mid ahaa. Iminkana kamay tegin, weli khibraddaadii waa loo baahan yahay. Taasi waxay iga tahay hordhac bay iga tahay, laakiin ujeeddadaan u socday waxay ahayd 23 sano ayaan bilaa qaran ahayn. 23kii sano ee bilaa qaranka ahayn baan insoon qaran xumidii iyo qaran la'aantii ka baxnay ayaan qaran dhisanay ay ugu horeeyo baarlamaanka. Marka ujeeddada aan u taageerayo maaha madaxweyne iyo jawaari inaan taageerayo iyo ra-iisul wasaare, waxaan taageerayaa la soo noqoshadii calanka buluugga ah wey. Mahigaa inoo madaxweyne ahaa muddo badan, laakiin iminka waxaan leenahay madaxweyne. Gruub baa inoo talin jiray aan la garanayn meesha lagu soo sameeyey, iminka ninkanaa inooga madaxa Jawaare. Dowlad baa la dhisay, wasaarada waxaa inoo dhisay ninkan isaga. Marka waxaan nidaamka ayaan taageeraynaa dowladnimada number one. Nin baa uu ila kaftamo wuxuu igu yidhi, Mr. Warfa, waxaad
أدو ملا هاي أودي لي زي العباد كتمي الدولة كم بجرتان بودي أني كني وابن نقلت جاي محل بود بودي سا قد لقان كشرة قبنا قابضة محاكو وريري بودي وابن لقات جاي متبني شيء جاي كوني يشم بقول إيو صدوميه أي أحمد قري بعد دجال مي أحمد قري مركا وحجوج أوضل إيو هرر رير مقدشو ايا وحي صدرين واسل بوكس شاقيان لور دونيوت اي لبا كن اون انساريه وحا لبا دا كن لسعودي وحا لي وحي زاندها يعنطاها مركي ساعدين يمادين ساعدين وقزيرة دا او ساعدين كو اسان يهي مكا مركي يمادين وحي كو هسان هسان سيلع دا الله يقانو ايا كو هسايا رير مقدشو رير حمركي معي كو هسان سعدين كينا الله يا ربه تفرج علينا وانمي حمر بكيما دين سعدين بانمي إله فرج نوبه مركز دقال كيبا إلا قلين واكوا إلا قندر دقال ميا مركز هذي حسن ورفال قدر واي دولدة رير حمر كيبا واي مثل يابان ملاينا سو ما عينكا dadkii waagii hore ii soo gurmaday ee dooyaha soo diray wali muqdisho way ku nool yihiin inay imatalaan Soomaa kuwaas markaa aniga imatalaya ee ma aha inaan qoyskayga ka raadiyo qof markaa reer xamar leeyahay waagan arda macallinka aha ayaan dhawr jeer baan ku yiri reer xamar anigoo dugsi sare oo loo dhin jiray fansauno macallinka markaasuu ardayba ay weeyeen adiga macallin warfaa qabyaalad ma fasax baa ku saay adiga markaasan maxaa dhacay hadii jir xamara sheektaa buu yiri muqdisho xamara tilaala markaasan xamar jirmeer xamar hayn muqdisho ma haa buu yiri cid waaye hadaba ama magaalaha sama cidha haate maanta waxay matal yar yar xamar waasaas weey ina kaftan kibaan lagu badiyay dad badan waa sugaya odayaasha meesha way fadhiyaan waxa weeyaan waxan ku soo koobaya hadalkayga niyaha guul baa inoo timi awl waxan oran jiray Soomaali ha noolaato waxaad waqtiga isticmaarka waqtigaasi aan linsanayn bay ahayd imika waa nool lahaay waxan doonaa Soomaali xamidowdo midnimadii baa inaga maqanay waa nool lahaay laakiin aan midowno ina hadad kan beenaadka ee la sameeyayna sida runta ah waa inoo daray yahay aruu waxan jecelahay iyo fadar kalmadan federaalka in laga saaro meesha oo sidaan ahaan jirnay aan ahaano ayaan jecelahay 4.5 kana ina meesha laga saaro ayaan jecelahay waan ilaahay ka rajaynaynaa in labadaas meesha ka baxaan oo aniga Cabdiqafaar imetelo ayaan jecelan lahaa marka hadalkii waxaan ku soo gabagabeynaynaa ina guul Ilaahay na siiyo muxuu aha ina anan kalgacal u hayno dalkeena iyo caruurteena because waxaan u sameynaynaa waxa weeye waa ayo waa caruurta weeye waxa loo sameynayaa ma aha inaku waan qaadanay waqtigeeni laakiin waa caruurta waxaan u sameynaa waxaas all right saasayga dhanta aad ayuu maasan yahay macallin warfa waa tahay hadaa intaa uga gudubna macallin warfa markaan waxaan rabaa weli dhinacii kalaan ku jirnaa odayaasha magaalada kuwooda ugu xushmada badan oo weliba ka mid ah bulshada mid ka mid ah inaan u yeero ka gadaalna barnaamijkeena uu noo socon doonaa iyadoo weliba aan xasuusinayo fanaaniintii inay inoo joogaan oo ay diyaar inoo yihiin gaar ahaan Maxamed Jango iyo Cismaan Yuusuf Xasan Bilow barnaamijyo gooni ah noogu talagalay dhinaca Buraanburka ayadana kama maqnaa oo caawa barnaamijku waa barnaamij aan filaynaa kale doontaan hase ahaatee cashadana waxaan u gali doonaa marka aan hadda ka gudubno barnaamijkan ugu dambeeya waxaan rabaa marka aan u yeero sida aan idin sheegay mid ka mid ah odayaasha kuwooda loogu xushmada badan yahay in uu ina xasuusiyo barnaamijkan qayb weyn ku lahaa waxaan rabaa inaan u geeyo nageeyo
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، هل كان وحان ما هذا قصو تشيدين إياه أرت إلهي باب مهدل ما هذا كله وحوي قديم دياري حفلة دان إيوه هو يوينكي إلا ويك دن أما تدبا مالمود يكبرن با بل ويران أرد كتيري ددال كتيري سوچيد كتيري قبن قابة كتيري مهد بانو علينا سو مالي دو حكو مهم مهدا غور حنقور غور في عمبو دقا معنا هداد همين بركي رير كررتد حلقا يابا دلن يرد يرير غور يوحاس قيدين سنقرني همين بركي هداد رير كررتد وحاد دقيسا بركا قبو بعد دقيسا مركز سداسا وحال لغو يري غور حنقور غور في عمبو دقا وحان كوضا قبن قابة وقت خوري لبلابي وحي عاو نتيجة كنتي سوى ناكسن ومشاحة إنا نماركتها كان حفلات وقود بالدقنو حفلات داس وأنو كتاها غير إنو معانكو إرادائي الله إنو أقو غيري مدحويناها جمهورية فدرال كاي سوماليا مدان حسن شيخ محمود إيو قدوميها بارلمانك جمهورية فدرال كاي سوماليا مدان محمد عثمان جواري إيو رئيس الوزراء جمهورية فدرال كاي سوماليا مدان عبد فارح شردون ساعد انتا سنوحان أرعينا إنا همبليو يدعو وحان انتا كدريا معانك أما تفاخرك أما فانك أما إسلوينانتا أي دولنا ما لا يدهي هذا عدا يدكور حدودك ميش اللي يرادو محامك يرادو تقوى چالي انتا سومالي حرية قادن لكن وقت قدو يهي أيا لنا عانا وحا كتاقنا أمحار أسكري ودرچيح چيحان قابا لنا عانا وحا كتاقنا أسكري كالسعودة عيدان كالذي يجري سكاوت رجمنتي أما عيدان كمركز وقوي جوغي إنجريوس كنا سيدا دوكسونتين حق اللبسكا أما يوروب كوردن أما عيدان ميلو جوغبا حق يونيفورم كننك وارديا هيا والاقا تشيقريا مركا أمحاركو وحو قبي درچيح چيحان بو قبي ننكان سوماليقا وسكاوت كالسعودان در عجيبو تاقن مركز وحو كيري وريا أمحار مركز هو تحتحان يهي واردينا واتو سنتري باتي مركز هو كيري آنيقا دركيقا تحتحانو عالم بو هوسكو غابو يري لكن آديقا دركيقا تاغنو عالم ماله مركز واحد وغانيسا إسلويني دا أما شعائلك أما تفاخرك أولي يهي حريدو أيلاد هاي سيداس دراد ديد وحالاقا ممارمانا واد أكتين dibaato dad aaday markii la soo jabay taas laga sheekeyn ma hayo qof kasta uu og yahay hadalka badin mayo waxaan ku qatimaya intaas oo qof garaad iyo macallin iyo professor iyo laba iga horaysay waxaan ku qatimaya ducaan ku qatimaya anigu waxaan Ilaahay ka baryeynaa intayadaas oo muslimiina oo isu timid oo ehlu salaada oo ehlu sooma in Ilaahay noo barakeeyo dowladda maanta la dhisay Ilaahay inuu nasiiyo midnimo Ilaahay amarkaagii awoodaada umureena ku saqir Ilaahay amarkaagii awoodaada midnimo nagu sii Ilaahay amarkaagii awoodaada Rabbi waxaan kaaga baryeynaa dhibaatadiina gaadhay inaad naga mayrtid Ilaahay amarkaagii awoodaada noogu daji Ilaahay amarkaagii awoodaada adiga awood leh wixii doonaya maanta dawladdaas dhalato Ilaahay nasiyay inay jilaafeeyaan ama manjaxaabiyaan Ilaahay Rabbi uu noo soo hanuuni kuwaas wixii na dhibaya Ilaahay Rabbi uu naga qaba adaa ogi wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
إلهي هينو أقبل الدعاء داس وحن فيليا نجي إنه ندعي إلهي أجري حسنا ذاك السيو أنا جانا هنو أقبله برنامج كنا قريب تسيو رأيت جونان ذي كدو ذهاي أيضا مردو أنا قلت دون عشدي كبدي كسول عمان دون عساته كهر برنامج كنا وحن ربع مركنا ويرو قفكو قدم بقريب تنا هرتو أيضا قريب هذا بيتنا إنه شو كان فنانين تساعي ذي شغل برام برديا qayb ugu muhiimsan ee noocay barnaamijka waxaan rabaa markaan aan u yeero mid ka mid ah dhalinta magaalada wuxuu aad uga shaqeeyaa ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed qaas ahaan kuwa afka qalaad waxa lagu yiraahdo human rights activity wuxuu kale u yahay chairman of FANOL human rights and development organization waxaan rabaa bal asagana maanta waxa uu haboon dhinaca human rights ka iyo waliba qaybtiisa uu ka qaato Cali Abdullahi Ciqaal oo loo yaqaan Cali Baashi بسم الله الرحمن الرحيم دمان مرتي شرفك قدقى قبن قابضة أروينها هوينك صوماليات بوستون أضياشة دقنك فنانين أدور كودو آدي آد مهم ويهين انت بضن كسوة قيب قاتي هولها براروشينتا هورمارينتا بلشادة دمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحان سيقارة وقمها العلينة يا قدقي قبن قابي إيو قرادك فوت أو انت بضن برارجون برامشدان وكلم مددي عن بوستن جوغي عن آذي آد كالنت مهمك وكاقاتي أساق إيو صلاة دين تكلبة واتكم هاسنتين سلام هذا البدن وما يستعجل مركو وجوه الرئيس برشون أحسن مركو اللواد وحن إذا لجوا وحير هلمام هذا الكوميتشرو هلمام فاضمو أو ترانسيشن الفدرال كوميل جاركا هلمام هذه نقلت أيضا واسيجارا وسلاما يا وحوي دوركا سو دوينتا مدحوينها دولة فدرال كا مدن حسن شيخ محمود إيو قدوميها بارلبانكا فدرالكا مدن محمد عثمان جواري رئيس الوزراء عصب إيو قولي سوسير ردا أو إنت بدن أنو سون مت إن أنا أقوهم بليينو سو دوينو أنو كتا غيرنو عط كيجا إيو عقل كيجا إيو تبرت يدا يا تاكت يدا أن يسوق جينون مدينه أن كتاع غيرنه أيانو وحن ربعين أن كير هذا أن إذا حسوسيو إن يكيم مادين بالشدة ريت كا وهذا وقته مدد غير ذلك أن وح كتلنا يا سوماليا ملتري ركيم الله يجا هذا رالي الله يجا هذا وحوي دولة وريت سوماليا ما أنت وحوبا أنت هاي دولة ريدة waxay u baahan tahay madaxweyne rayida waxay u baahan tahay ra'iisul wasaare rayida waxay u baahan tahay gudoomiye rayida waxay u baahan tahay wasaarado iyo wakaalado rayida oo ka shaqeeya oo tabantaabiya dadka tabarta yar leh oo taagta yar leh uma baahanin dawlad iyo nin dictator ah oo dalka iyo dadkaba u taagan inuu cadaadiyo ama ku duro oo yiraahdo waxaas ma jiraan fiitada isticmaalama waa inuu dhageystaa waad ogtihiin wadan horumarsan baa joogna waana la dhageystaa cid walba waa la dhageystaa ilmaha ugu yar waa la dhageystaa waa inaan u sameysnaana madaxdeenu iyo anaguba sidii aan u dhageysan lahayn dadka rayidka loo maqli lahaa codkooda meesha uu ku dhacayo fanaaniinta inta badan u taagan horumarinta dadka iyo dalkaba ayaguna sidoo kale waan ugu hambalyeynayaa kaalintooda gaarka ah wasiirada oo tayo kooban leh oo aad u kooban dalkaani dakhli ma jiro dhibaato badan iyo waxaan soo marnay lagama sheekeynayo anuu sanad wax ka yar baan la joogaa Boston ama Mareykan oo dhan
labaatankii sano oo dalka dhibka uu ka taagnaa waxaan ku sugnaa dalka Soomaaliya, waxaan horumarinayay xuquuqda aadanaha, waxaan u istaagnaa sidii bulshada rayidka ah oo Soomaaliya codkooda uu u noqon lahaa iyagoo isku duuban min raas Kambooni ilaa raas Casayr inuu noqdo cod mideysan oo bulshada rayidka ay leeyihiin. Haweenka oo kaalintoodu lama huraan ay tahay inay helaan mudnaantooda gaarka ah oo ay helaan xagga maamulka ay ka helaan oo ay ka helaan xagga siyaasadda, khaasatan hadda waad ogtihiin dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha iyo Jawaari iyo inta kale oo la halmaala, waad ogtihiin haweenku kaalin fiican bay ka taagan yihiin xagga ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ayay heleen iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waan ugu hambalyeynaynaa iyada. Ma rabo inaan hadal badan iraahdo, si khaasa waxaan rabaa bulshada Boston iyo Massachusetts kaalinta iyo wanaagga iyo isku xiraashaha aad kaga duwan tihiin bulshada kale inaan idinkugu hambalyeeyo, iyo Borland yes, isku xirnaashaha aad kaga duwan tihiin isteedyada kale oo aan runtii aad uga bogay oo qabanqaabyada ah oo Soomaalinimo muujinaysana, waa inaan kugu hambalyeeyo hambalyaan idin leeyahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa maamulada isteedyada gobolka dalka Soomaaliya la rabo hadda in laga yegleelo, ayaan rabaa qodob yar inaan ka ifiyo. Muxuu yahay dowladdan hadda dhisan ood arkayno garbaheyna madaxweynuhu u horeeyo, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaruhu iyo dowladdaba waxay u taagan yihiin shanta sano soo socota inay dalka ay gaarsiiyaan nidaam federalism ah. Nidaamka federalismka laba state sida uu qabo constitutionku wuxuu dhigayaa laba state iyo wixii ka badan in loo helo ama ay noqdaan state waxa la yiraahdo, waa bilow fiican. Meel wax laga bilaabaa hadda ma taagna, laakiin waa in la helaa isteedyo isku duuban oo israaci karta oo ay hoggaamiyaan dad rayid ah, waxaan aad u xoojinaynaa maanka iyaga annagoo ku haynayna dad rayid ah. Hoggaanku waa inuusan military noqon, ciidamadu waa inay ku ekaadaan xirmahooda iyo farumaha, waa inay dalka difaaciisa u taagnaadaan, qarannimada ummadda Soomaaliyeed inay u taagnaadaan, sida fanaaniintu ay ugu taagan yihiin horumarinta dalka iyo dadkaba, ciidamaduna waa inay u taagnaadaan difaaca dalka, hoggaankuna waa inuu noqdaa hoggaan rayid ah. Waa maasantiin. Waa umahadsan yahay, si weyn ayuu umahadsan yahay walaalkeen. Markaan waxaan rabaa inaan u yeero markaan waxaan moodaa in la hurdooday shacabkii, xataa ma la garaacayo cashada mi amaaqaan. Fanaaniinta ayaan rabaa bal xoogaa adunkan hurdooda kiciya same time, isla markaasna cashada waa inoo furan tahay. Fanaaniinta dhinaca maaweelada waxaan rabaa inaan u yeero labada fanaan oo weli aan imaanin ayagana inay hore u soo raacaan, Cismaan Yuusuf Xasan Bulow, Awes Maxamed Chango, iyo weliba fanaanada Shankaroon Axmed Sagal oo aan filayo inaad ka wada heli doontaan. Adduunka Ilaahay wax ay haysta maba garanayo, nimayo in kaar baa horta igu dhacday si aliyaal ninkan xusidaan idhahdaa ragga caawa waa inaan sidaa u rifaa sidaas. Yaa naftii buu ii keenay walaalayaalow, maxaan sameeyaa? Yaa waan inaan waasho in yar anigoo dariiqa maraya unba waxaan lahay okaale madaasad baa makildhibaa maya waa digaagad. Yaa wax allaalo waxaan sameeya garan maayo. Ninkaasi isagoo 19 maxay toolaynina isaa ii daba orinayaan oo diyaarada laygu qaadi lahaa ayaa waxaa xunee gaaban ee madow ayaan jeclaaday. Ragga awal waxaan iska ilaalin jiray, cuqdad baan ka qabay oo jacaylkan iyo waxaan la sheegayo waxaabaan odhan jiray ka digtoonow, laakiin dhulku ilaa dhacay dhulka saas uu ii jiiday. Yaa oo marka maxaan sameeyaa dee waxaan hayaa xanshashaq baan hayaa ninkani meel buu ku aadan yahay mar aliyaalo marka inada macaano maxaa ku heray qalbiya oo quruxo markaa inadan xeelada naanu kaasi xana naga daabuuqa maxaan sameeya toloba gaas baan ku bilbilaa waa lagu cadaabayaa haddaa maxaad samaysaa de waxaad samaysaa iskaga tag ummadaa ka maarmaya allah hayaay naa naftaada been ha u sheegin
waan iska barbaryay si ay yeelo garan maayo laakiin de haddaan baryo uu iisoo yaro darci waayo de kolan la feertabana si yuun baan yeelaya naf jacayl haleelay jamate helmooye ma jiraan wax qoosiya jaleecada indhahayo juuq maqal dhegaysiga jeexaygii bidix baan qalbiga kala joogaa hurda jaani suma helo jiifka raaxa uma lado hurda jaani suma helo jiifka raaxa uma lado riyo jeleledkeediyo hamiguba jidhkau daran jidhkau daran hamiguba jidhkau daran hawli waxay ka joogtaa kiyaanu jeel qabay hawli waxay ka joogtaa kiyaanu jeel qabay jooga maqan ahadooyahay adduunka ilaahay fikr shirkooday habeenimo jidhama xareedii rahwjow ka leeyahay dhirto ubax ku jaran yahay jeerinkiiyo madheerhkii jilowgiyo cadaadii jiqta hoon la kala garan jannadii adduunkiyo tiyo raaxa lagu jiro jannadii adduunkiyo tiyo raaxa lagu jiro yan jilaal abaariyo oo manaan ka jow idhi ka jow idhi oo mani ka jow idhi hawli waxay ka joogtaa alala kiyaanu jeel qabay hawli waxay ka joogtaa kiyaanu jeel qabay way way jooga maqan ahadooyahay jooga maqan ahadooyahay waxaa la yaalo waxaan yeelo garan maayo ee qurxo qalbiyo ee indhaha u roono ee macaano horta walaalay raalli ahow aniga isku buuqsan maskaxdaydii ma joogto shalay iyo maanta shir baan daba ordaayay dabagordaayine waxaan rabay waa ka soo waayay wasiirnimaan doortayo waa ka soo waayay dubataatinimaan doortayo waa ka soo waayay waxaan doortay heese wasaare noqdo waa soo waayay adigana halkaas baa jecelayo hanaqan jeclahay oo imakaan ka doorto heeda macaan adigaaka adaa wax kugu waayay maalintaan ku guursadaa wasiirnima waayay waxaan ku idhi xaq baynu isku leenahay xilahaagii baan ahay waad og tahay haddaadan jisaar ahayn inta aan abaal kuu galay yaa iyada oo sidaa lay daba dhareerinayo meel allayaala meel reerka iyagii ragga laga dhiga la waayey waa taan adiga kaa qaatay marka inaad hadda igu ciyaarto oo aad wakhtiga aad ii nugleyso xaq iyo xeertoona iiguma lihid ilaahay ka cabsa xaaskaagii baan ahaye baroy magacayda baro bulla la yidhaahdaa bullada waan cayaaraa batarka iyo beeqayda baclahana waan baroodaa beeqeed ma qaatee beligaasi maaho beledkiina boosta walle buuwaaka yidhaahdaa hore u eday maalintaa ku guursadaa dowladdiiba soo waayay oo wasiirnima soo waayay hataa waxaa soo waayay laba xidagle
warheedhe waxaan ku odhe anigaa wasiir kuu ah, anigaa dibitaati kuu ah, anigaa jarareelkaa sheegaysa kuu ah. Soo maad garan anaa intaasoo dhan kaaga wanaagsan oo intaasoo sannadood wax walba waad ii tahay. Haddaad waxaynu isloga inaad daynaysa haa meeshii ay sartu ka qurantay waad ka takhalusaysaa soo maaha. Isafkarashadeeniyo balantiyaasta isnayd in la wada ilaaliyo ku haboon abaartue abaal kii aan ku galay eedaad samaysiyo ma bogsootay intue adiga ilaawo wacadkii irdheeyo ajeshee naftaydii allah goormaad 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 anfacee noqon allah goormaad goor hablahana dooray haddii dhaqankan caawo u heysaa hariyo habeen baa huganaga ceenna maanta u heysaa hablahana dooray haddii dhaqankan caawo u heysaa hariyo habeen baa huganaga ceenna maanta u heysaa roobaliday hay heri maaye way hablahana dhiiga leh hakashada diidan weligay u heysaa ilaa canuuray hogashada aysaan farxad ugu heysaa hablahana dhiiga leh hakashada diidan weligay u heysaa ilaa canuuray hogashada aysaan farxad ugu heysaa hubaliday hay heri maaye way hablahana hodanka hareeriga aha wanaag u heysaa dibada ilaahay kuwa haleelaan ammaan ugu heysaa hablahana hodanka hareeriga aha wanaag ugu heysaa
badan ilaahay kuwa haleelaan aman u hesa rubalida ii hay hirmaye wey hableena doorka dayaha haleelaan hibada ugu heesa hableena xulka xur cinta muudaan sharaf ugu heesa hableena doorka dayaha haleelaan hibada ugu heesa hableena xulka xur cinta muudaan sharaf ugu heesa hubalida ii hay hirimaye wey gisigii gaashaanka ku qaadayo dalmaadeege gisigii gaashaanka ku qaadayo garta laga ma ixdee geed ku baxayana gunta laga ma gooye gunta laga ma gooye dagaro ama gare yeyigii gurban weydee garo haddaa tahay garaad garo ama gare yeyigii gurma weyde garo haddaa tahay garaad guley guley garta waa la qaataa gaygeena gogoshi gabeeno
gabal uma adeegi garadiyadi gayigeena gogashi gabeeno gabal uma adeegi gobad bay culaashin godobtu ay ka raacde godobtu ay ka raacde gobad bay culaashin godobtu ay ka raacde godobtu ay ka raacde hadda garo ama gare geyadi gurma weyday garo hadda tahay garaad hadda garo ama gare geyadi gurma weyday garo hadda tahay garaad jango jango garta waa la qaataa jango ar jango garta waa la qaataa garta waa la qaataa garta waa la qaataa somali somali garta waa la qaataa gabdha helo gabdha hayago garta waa la qaataa garadiyado garadiyado garta waa la qaataa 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 gesigi gashanka ku qaadayo garta laga ma eexde gesigi gashanka ku qaadayo garta laga ma eexde geed ku baxayna garta laga ma gooye gunta laga ma gooye geed ku baxayana gunta laga ma gooye gunta laga ma gooye hadda garo ama gare geeyadi gurma weyday garo hadda tahay garaad garaado garaado garo garta qaada hadda garo ama gare geeyadi gurma weyday garo hadda tahay garaad walaal walaal garta waa la qaataa walaal walaal garta waa la qaataa waa mahadsantihiin waxaa loo ballan ah inaad garta la wada qaato ninkii wasiirnima soo waayey naagtiisaa iskaga soo noqdo anigaba waataa naagteedii baan iskaga soo noqday ninkii dubutaato nima soo waayow xaaskaaga iskaga soo noqo naagtaadaa dubutaato u tahay ninkii maareeya soo waayow naagtaadu soo noqo naagtaadaa maareeya u tahay waxba hoteeladahaas seexanina waxba maaratay qarash isgelinina waxba ha isdhibaataynina caruurtiina u soo noqda oo reerkiina u soo noqda waddankeena haddii aad leewasha waxaa lagu xisaabtamaya maxaa taqaan maxaa soo baratay annagane halkan baan joognaa ilaah baa idinku dhaariya iisug iisug walaalay iisug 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 raggaan la hadlayaaye nin tagsi wada iyo waxaa noqona nin baarkin fadhiya goormaa wasiir lagaa dhigayaa ii sheeg waa inaad wax barataan
تشتغل ساعده وضع بارتي نظر ساعده كشقية تعلين تهلا برتو وحالا كردستو وحالا كردستو انت سايدي وخدري هواي كان هلا وقاد ويان لقى مقناني تشتغل واوقا هوا دبادن يحي فدقي سابدن إيمان دروا لي هاي هواي كيبت إلا ليسا وأنا أقول سكري سكروب ولا جاك هذا أنا قال لكن في سكروب هذا يكون مجرنة تكسي ما هو ده أنايا إلا جيسو باركين بافديا هذا لي وهاي يقدرن خصل بالذي هاي هاي إلا نيشان تميه بالسي ولا تيستا رجعي هواي الموت هاي أنا جوا بارك كيف فديا أيام مد إيم تميه ولا تيستا ناي هاي سيستر بائر إلهي النبي وحكى لما دين هاي سيستر مركز ما سأفير هذا الكيسة إلى عصل هذا I'm sorry man you are man مركا وحواي أدوك وحبر الشدة والذهب وحكى لو يقول لعي كو مركا هل كائمت وحالي قيري سنترال باركين باتشاقك بالله بيسا وإيه بائر ساعدي 8 دولار بالغسين يا بالير ساعدي بانكو نفتي لعك بضن بأي نقطة لعكتي دولي بانكو سرفي فلانين تدوي جوتا وحي وحاله غورغ ايجار كيس انا قبا انت دينا انا قبا وحولبا انا يغو حليا جاجي كواد با ايسو دحاي 350 دولار باب يغو قورن جاجي وحا كو قورن ماركا تاكسي تاكسي اكو قورن ميشي عافيمات با كو قورن وروحاله عافيمات دوي بان كو سو مراي ورو ام حيبان عافيمات كان هذا لو دبا سوخد هادنا ولعكتي حقاً كسود إيبايا وحيارة تكسر ولي من راعينا ترين كاسان راعي وام حينك كان محمد حسن محوكا وضع بائر هل كيبان عرارايا وقبي بان ويمت ايا قبي هي لعك او التكسي اللي جاري بائر يعني ان التكسي ولي من راعين محيطة لعكتان تكسي اللي جاري ايوانا امتقى ان افسو مالكي فيعنا ودن كينا لوغا هدلا واناقيسي وركاس هاي بحيطر ورا لعكتو ودن كوالس كترا بيتر والله اللي جتريني بعد العتان كل حسابته من أفر تكون إن اللي جتره تكسي أنا راعل عبرت البيك تاي بعده مستعون إيش هل كي بان دقائق يو حفيز كي محمد حسن وقلت جي والشيخ محمد بعد هاي إيه ورا النبض ما أنتوا عرسنا يا بعد ما حد عبوي تكسي أنا راعل بدك جوسي بعد تكسي أنا براعل أيها ذي جرت قصل بولا نعي مركز سوري عثمان فدي صور تكفيا اللي كانوا كفيا اللي سي مركي كفيا عبوي حيون عثمان ملشين بيو متقنع مركز هاي ها تكسي قال لغو شغل ملشين بيو وير هل كيبا انا يحيى حي سوق اسخر انا قرقر هي هي كاي مضرال او لا هي هل كيبا الاسكول كبه الله باي انا اسير اكتاد هي الاسكول كبه الله باي دي المركز لما بري وضو انجريس كي واسكين وين واسكين سوء تغهدن حاري وحاك الحقين لغمر بوليكين ما مارك مركا حتى أنا قلت لك بس كي قصور نقضي حتى وحاوي مدن كلام مغنين إلا قحي إلا قحي إلا واقي وحسوك أين دم بس لا شيري صفر كي لا شيري أيا سوك أين دم بس أنك قريب قال لا هو نحرس تقول قاعد لا قرش أو كدي مني يجي أبقى السعيد أو كدي مني يجي صفر كاس سوك أين دم بس حتى أنت سوك أركني بل حتى أركا marka waxaan leeyahay xilahaygii ma taayeen isku xisho war heer buluug haadi si weyn waad u dhididay waxaan kooreen taxi iyo naad magaceeriye baa sheegaysay sawtayni isku ogeyn ma hay wax dhibaato kale aan sameeyay ma jirto lacagti yareedii soo qaadi jirtayna waa wad xisaab soo waxa la hadda laga bilaabay aan ka dambeeyso kuma dhihin taxi aniga aan ahayn baad leedahay soo galayna ma hayna ma ya taxiga waa taxiga dowladda hoose la ila ma waa dowladda hoose taxi ma anuu taxi aad imay mishanay تكسيكي واتا دولتي هوساتاي دولتي هوساتاي على جنب تلعب سوي كفتي داري ما هاتاكا اي اي ولفرق مغنى وهم فيلايا دكا هلجان سير وكين دوين عشري ولغفري وهم ربع مركانا لنعي ولوحين وجيرنا ومبرتن كذا انشباحنا لنعي انترتينمنت تيغا مبا برامج كنتي سي مجاجلي سي وناقي سي وعاربا انا اويرو ان دانسدا يي غبدي لوغو تلاغل اني حفل دان بلان ايدو برامج كان قروح بدن دد كلا تو بدن اينو دمين اني هادلان
dhaantadii cayaarihii buranbaradii howlo badan baa noo dhiman fare kama qodna safiyo qoce iyo kooxdii hogaaminaysay dhaantada ayaan rabaa inaan u yeero
koo laba محمد خير يا ليلانا محمد خير كسلو وعاصمتي صوتك شنو
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا يا مولانا يا عروه حسون داوكان عن تاجر مدرسين وبرجامين اليوم في البلدان عن الفاران الشيطان صادق. عبد الفاران الشيطان صادق وحوية في البلدان ووري عروتين من الشنفور العربي يعمر وضعاتاً سنة أفضل إشان سنة جدا مقرارات نبيل يقول يعمر وضعاتاً إشان سنة جدا وضعاتاً كاس وضع أقرام المحفظة وما يساعد يعلمون الدليل ما بركوش الدل وضعاتاً إشان سنة جدا مرات مركة ما دائما وضعاتاً إشان سنة جدا وما أنت عن قارة هاي رئيس الوزاري يقول ريه ومتدينه في تاريخ هاي وضعاتاً kawata gasbor isi ayang kau ayah wahyur bahkan ayah jurni ia wahman terdagang ia bos konsep ayah wah ayang kau ayah ada di persawahan dan baru ini mula lihat terus mau bawa tewa terus aku kan asam ay oh ya ini nak kerja ni mah ini nak kerja mau bawa tu maka familia ayah mudir ayah terus das Madawena hayo parlamen kalau tak, yo resolusi. Umar akhirnya resolusi yo parlamen yo duduk. Hamal or kismaya, misalnya apa, misalnya gesem sih kalau. Wahai duduk tu jin, aku tiga kujera, info agamer yo dadah, kan kujera Yaman, kujera sekujera Libya, Minnesota. Boston. Maka datuk wahab dah haru istighfar, datuk kasih wahab desem modal di Malaysia, kuat degar ke degar dulu di Malaysia, arus terlalu bermai, ini dulu lagi. Maka anak yang antar germo, oh anjur ibu ketemu, oh waktu yang ibu ketemu, walau ramai. Kepada pihak rakyat yang mengkhal dari kau ini, dan keadaan di negara melawatan sampai di negara mana, dan semua yang harus menarik di negara besok di negara Maya, melawatan sampai kembali, ia kembali kembali dan beri negara Maya. Benti bahu terlalu berderai, hati bahu terlalu berderai, kaki bahaya terlalu berderai. Kerana teman dengan orang yang kaya dan biasa, inna Allah juga yurmah berkomen hatta juga yurmah yang musim. Inna Allah juga menasawak inna nasam musim yang dimun. Irahi nama biasa. Wahai ayam kita ayah masakir ayah. Alhamdulillah ala masakir. Irahi wakil zaman yang diwahai. Alhamdulillah ini berlaku musim yang musim ayah. Irahi maka bayi so irahi asa awurai fati yosah dari kerata di yogyak tiga awurai Akin ira dirajit irahi ke kerata awurai irahi wa pemanta awurai ina kama adur kakwa kubari Wa agidil huma iya di nukumwe Irahi wa akana sahan dan wa akana sahan ya kerata ayy kama ayta yukai Unis kain ayam Merkuk umatas Kalau iya lah tegalong ya sayulah kotoa di pamayak Walaupun sama, walaupun sesuatu yang berbeza, kembali bisa anak hati yang halal sesuatu kerana demi ini, ekor polisi memari pesan. Ekan dulu begini, mari nama Allah dari mana yang dah Allah syai, dan asal orang pesan di mana, mereka di mana hasilnya orang kerja dengan lu di kekasar, anak orang berfikir yang kasar. Ebo tiga setakat kasur kami yang dan Boston yang sama ya Boston. Boston makal para pelan yang tujuh ni anak susah ya dan 1996. Cekan haya. Marian kasih juga. Merang kucing garwa. Asyik Marian. Merang kucing garwa. Sudah tuh.
عبدي شردون أنا عبدي فارح شردون سالة لكنه يعني ما تعني لو كان رأينا من حيث شيرو سالة بحوية أنا كي فارح بيجي أب حنقص في أنا محي أفضل يكون في تسليم تبغيه لما تقول مركا وحبا داشو دور حد سرطة إلا يسوي ديو تلك السوى بحي سالة بحوها وحبا مركا إنتان كأقانو يعني خشيرو وحوية قفك أهو أدل سلونة قطي نحونا يسلو محكسة توقعي خطا مركا ساعد الوالد في دونا معانوية برغامية لأنا كنت في early 90s في أكيد تكتبين بيتو مركا ربو وحبو مشكو سعيان أهو مركا عن سياسة الموتو عن دعاوها الموتو ولكن يجب ان يكون هناك
baarlamaan wax ka helaa iyagoo bruna oo jabuuti joogaa la yihi meeshaan foorka waxaan u qaybsanayaa qabiil ma jirto waxay yidhaahdeen kelmadda la yidhaahdo six crown qabiilka lixaad bay dumarku ka dhafeen siyaasadda soomaaliya waxaana markaa u fududeeyey madaxweynaha jabuutioibaadinkoodi Thank you.